haddii la isimid waa mahadale waa inaan midowno ismuujina cido kala dambeys unbaa lagu kala wadaa anag cidaan ree afeedaanano magaalas aan usoo gala hadda duqeydaan unbaan ka dambeyna marka asaab cabdulaahi mal cabdulaahi sida mzeyga u sheegay anagu isoo akriyay maxamed subeyna soo akriyay rekoordkiisa mal cabdulaahi berki education iyo berki wax qabashadana waa gaarso dhan waa laga aqaanaa maxamed subey mashuma haddaa soo gasho oo macalin cabdulaahi ala tashato arrinkaa ma halaabaysa malayn ool sectors marka an waxaan ku rajin abey macalin cabdulaahi soo dhowaada ninka waa qaadnay annagoo dhan aan wada qaadno ilaahayna hanagu guuleeyo nambarkaada ninka adka sii degahayo waa nin camar xasane maanan haddaba waa walaalkaana waa wiilkaanaga laakiin mustaqbalkii aan u dhiibana anaga noogumu adeegno ninka waa sida duqashee ninka xoolo ku raaca hadduu keeni waayo wiilka adaan dhashay hadduu xoolaha dhaqaalayn waayo nin ijaaraad uga qabsan soo ma jirto ninka hadda waa nin camar xasane laakiin camar xasane muuna isticmaalin marka hore anaga saasaan qabnay haddigan tii waa laga baxay annaga ree afey baan oonaani camar xasan ka imaaday haddaan tashannay oo arrintaan kor iyo hoos aan u dhignay maanta adaan kugu sahansanahayna annaga maanta maxamed subey baan ku sahansanahay oo ree afey saas lama qabno maxaan rabnaa inaanan kala laamin waana isna qaadaana intaa raggaa sheegan baa anigana la qabaa wax kaloo kasii saysan ma sheegay intaan baa ranaa u dhaalo markaa ree afey baana ku hadli maxamed subey waa qaadne go-aan baa soo gaarne intaan baas la qabnaa asalaamu calaykum waraxmatullah annaga waxaan ku tashanay qoys haddaan nahay ina subey xaaji inaan ku warhisiinno markaa saasaad ogaanaysiin ree afey haddaanno waan faatixa maranne go-aan baan gaarne waxaan usoo qaadnay intayna duqoya waka afteen dhaqane geerow cusmaan xaliil maarkaysa ilma xasan ku nool waxaan umalayn oday kasta nin baa ka fadhiya ina jeele utaa gacan kor ina korme ina aab cumar ina shee isaaq nin walba wuu arkay wax naga maqan malaho duqowdi cinrooga kudi ee xuseenna waa xanuunsan nankay aaminsaneen telefoon mahaanta siini intaasaan isku raacne waa idilnahay camir baan nahay waa qaadnay ina subey waan qaadnay mana ka soo noqonayno wixii gadaal nagala xadxado aad eragtin ka raalli ahaada uuraha waa ina subey walaalahayga sharafta leh oo aada u qiimo badan oo halkan maantaan ugu yeertay oo i ajiibay oo waxaan ka doonaayana i siiyey oo codsigana igu raacay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalayaal ree afeyow naanni baan idinku imaaday naannina waa igu qaaday kanna waa ku adkee ilan qoos markuu igaa u tagto wixii isma wada raacay mu maalinta ayaa dadkaa ku yaraa oo dadka badi way maqnaayeen maanta waxaan malayni afey meesha wax ka maqan ma jiro aad iyo aad baan umahadsantihiin waan ogahay refaafi aad bay iskaa rafaasan yihiin dad badan baa soo maray khaasatan welibana annaga qoyskaan ka dhalanay qaasin hadda ku jiro
maanta waxaan u malayni ilaahay baan ka cabsanayno maxay aakhira la socdaa soo ma ilaahay baan ka cabsanayno ninka baarlamaanka noogu jira haddaan u bogne ma soo istaageen run ahaanti wixii keenay soo istaaga waa baahi dad islaam baan ballan ka qaadnay oo madaxaan u noqonnay sidii la rabana waa laga waayey marka isbeddel inuu imaado muqadis buu noqday waa qasab marka isbeddelkaas baa maanku wajahanay inaan maaragtay dadkeena aan bedelno oo leadership fiican aan siino refaafi oo dhan waa midda ugu muhiimsan marka ree afeyow waa maasantihiin boqolkiiba boqol maanta waxaan u malayna halkan in badan baa ka hadasheen qoys kasta interest buu leeyahy qoys kasta wax buu u baahan aniga maxamed suubey ree afey waxaad igu imaataan waad iga helaysaan insha allahu tacaala waxaan u malayn in dadka aad saan u arkay aniga dadka aad uma dhibtaan maxaa yeele hadda waxa aada uu iskugu hardiyo siyaasadda waa qaasinka kale laba qoys aada uguma hardamaan ree afey aadan qaasinkana nimankan la dhaho ree cusmaan aadan waxoogaa waa jawigoodu waa degan yahay xagga siyaasadda kolley waxaa u malayn idinkana intaa waa wada aragteen soo ma maanta waxaad igu imaataan xil haddaan qaado oo fursadii lii siiyo waa iga dhigis horta ogaanteed lahaada intaa ka horna waan isku imaanaynaa waxaad u baahan tihiin idinkaa og waxaad u baahan tihiin idinkaa garanaysiin waana ka wada hadlaynaa maalinba and I'm very ready for that macalinka waa macalinkeenni maanta waxaan u malaynay Garissa county wuxuusan waxba barin waa yari waa nin aan aada ugu faanno oo aada u qiimo badan oo aada u degan maxaan u malayn maan meeshu fadhiyo qaasim cabdikeeni nin culus baa fadhiya run ahaanti nin aada u culus baa fadhiya xushmad fara badan baana siinla marka maalinmo aada umaadsan tahay ajiibkan halkan maanta aada isoo gara fariisatay oo gacan igu siisay maanta gambarka aan doonayo boqolkiiba boqol ku mahadsan tahay hadalka waan soo kooray walaalayaal insha allahu safar salaama wixii meel kale ka imaaday xariirkeenna inta kuma ekaanayo waxaan u baahanahay garbaha inayga istaagtaan waa ay qaadeen haa laakiin garbaha inayga istaagtaan oo gambarkii ila doontaan nin walba meeshuu aado maanta warka ha gaarsiiyo aadan qaasin oo gobol idiin dhigtay ree afey way qaadeen maxamed subeyna bay qaadeen inaad meel walba gaarsiisaan waxaa weeye kuuraan u tartamayna rag baan isla taagannahay kuuraheenna hal santuuq haddaanan ku shubin wuu kala dhantaalmi soo ma ragga kalena gacmaha ma qaban kartid ma reebi kartid laakiin adiga qaasin waxaa ku tala gashaa ninkaad isku raacdo waad garan ninkaa wax kuu qabanayna waad garani ninkaad qaadana waad garan soo ma ninkaa asagaa kaa ahaado kuurahan halkaa meeshaa ku shub ninkii diido tolka oo ku gacan sayro ninkaa wax muu qabani tol ninkii tol intuu u yeera har la dhehe oo diide oo dhehe liima reebi karo waan socani waxay ka dhigantaa tol uma baahani soo maho soo saas maa ninkaan tol u baahneen annagana uma baahanin soo saas maa ninkaan tol u baahneen annaga uma baahanin gembarkan maanta tol tollima unbaa lagu heli karaa tolka hadduu nin isku raace waxaan ka codsanaynaa ragga meelaha wareegayo tolka hadduu nin isku raace tolka meeshuu soo raacay soo raaca tol ninka maarmo male tolkaa xaar buu ku cunsiyaalle soo ma tol ninka maarmo male ragga tolka ku gacan seere ee diidan horta tol unbaa kuura laga helaa ee meel aad ka socotaani ma garanay marka waxaan ka codsanayna markaas inay soo reebtaan gembarka kuuraha naga kala dhantaalina hal meel aan ku shubno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu